guddiga culimada iyo ganacsatada ee qaaran ururinta gurmadka suuqa waaheen oo warbaahinta kula hadlay hotel damer ee magaalada hargeysa waxay ka warbixiyeen warbixintii u dambeysay ee dhaqaale ururinta dadka oo ku habsatay musiibada dabka ka kacay suuqa waaheen magaalada hargeysa guddidaaya waxay shaaca ka qaadeen lambarada lagu hagaajinayo taakulaynta loo fidinayo dadkaasi waxaanay bulshada soomaaliyeedu ku baaqeen inay qayb ka qaataan sidii dadka hantidooda ku waayay dabkii ka kacay suuqa waaheen magaalada hargeysa garab loo siin lahaa agaad la wadaagto waxaad ka qayb qaadanaysaa dad muslimiina badbaadintooda iyo xoolahoogii hantidoodii inay wax ka qabato inagoo dhammaan guudahaas ku dardaarmayna inaanu kitaabka ilaahay iyo ilaahay u noqono ducadii allabariga aynu xoojino sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan bulshada kala duwan hadduu oday yahay hadduu ciroole yahay hadduu dhallinyaro yahay hadduu haween yahay hadday ganacsaday yahay hadduu yahay mid in yar haysta dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno wax yar oynu bixino oynu isku darsanno ayaa wax badan qabanaysaa sidaa daraaddeed guddidu waxay xoojinaysaa in lambarada idiin muuqda oo guddidu ay leedahay in dhammaan guda iyo dibadba lagu soo hagaajiyo waxa la bixinayo arrintaas aad u muhiima si aynu u yeelanno yool keliya iyo arrin keliya inaan dhammaanteen rag iyo dumar ciroole caruur waayeel dhallinyaro guda iyo dibadba inaynu xoojino inaynu yeelanno hal sanduuq oo wax ka bixino hal sanduuq oo wax ku ururino oo aynu wax ku wada yeelano waan idin sugaynaa idinkaadin sugaynaa imaamka masaajidka ka sugaynaa kelmadiisa caalimkaana ka sugaynaa kelmadiisa ninka ganacsadaan ka sugaynaa kelmadiisa wariyaha ayaanu ku sugaynaa kelmadiisa qoraaga ayaanu ku sugaynaa kelmadiisa qof kasta oo garaad iyo caqli leh oo dareenkaasi nala wadaagaya ayaanu ka sugaynaa inuu nagala qayb qaato kala qayb qaato la wadaago walaalahood arrintaa markaasi qaaliga aadka muhiimka ah sidaa daraaddeed carabkeena aynu ilaalino isheena aynu ilaalino cid kalena waxaan ka codsanaynaa ciddii abaabulka la gashay waxaan ka codsanaynaa walaalayaal isdhandhinac orodku waa laga fiican yahay ilaahay idinkii anagu saasan u shaqayn doonaa waxaa soo hadhay annagu waxaan qaban doonaa idin bil aadan baan nahayo waxaan iskaga baahannahay shirarkaan qabsanayno xafladahaan qabanayno xataa isgaarsiintii markaanu qabanayno kharashii hantiana looga baahan yahay waxa oo dhanba waxaan ballan qaadnay inaan annagu jeebkaya ka isticmaalno hantida lasoo shubay aan dhibic laga jirin waa naga daacad waa nagana wallaahi inaanan annagu jeebkayga isticmaalno oo inaanu isticmaalin waxa la yidhaahdo hantida ku soo dhacday oo bulshadaad dhibaataysan loogu talagalay inaanan anugu taaban waxaan codsanaynaa markaasi dhammaan in halkaa lagu soo wada hagaajiyo cid kasta oo maantana daawanaysa oo adduunka daafaheeda joogtana waxaan ka codsanaynaa inaan la soo xidhiidho sharaa'iga aan magacownay mihnad wadaagga ama iskaashatooyinka aan magacownay dhammaan waxaan ka codsanaynaa ma gaari karaynaa anagu inay xafiiska waxaan xafiis ka dhiganay rugta ganacsiga ee Soomaaliland waxaan ka dhiganay xafiiska rugta ganacsiga ee Soomaaliland halkaasaan fadhinaa subax iyo galab iyo habeen waan fadhinaa dad joogtaa noo fadhiya xafiis baa noo furnaanaya ilaahay idinka online centera oo dhammaan wax alla wixii su'aal iyo waxqabad ah loo baahdo loogu jawaabi doono oo shifti loo gali doono shaqaaluhu ay joogto u joogi doonaan annaguna ilaahay idinkii volunteer baan usoo dhaqaaqnay iyo in aanu ummadayada ugu shaqayno sidaa wax u shaqayno sidaa awgeed waxaan ku celinaa mar kastaba waxaan doonaynaa walaalayaal waxaa hanti ah inaan meel ku shubno account keliya meel lagu shubo meel lagu ururiyo markaasay qiimo iyo makaan yeelan doontaa wax la bixiyana waqtigii ugu wanaagsanaa dadka maanta dhibaataysan ee dhibaatadu ay haysa hooyay leedahay xaruuray qof meesha dadka wax ku noqday ma ahay waa waxa lagu maxaa lagu biirin jiray dadka inta ka shaqayn jirtay hadalkeeda daa inta fahmli ay lahaayeen hadalkeeda daa fariinta maanta ugu muhiimsan waxa weeye midaynta meesha aynu isugu aruurinayno qaadhaanka aynu u gurayno suuqa marka waxaan akhrin doonaa nambarada zaadka waxa weeyaan marka furaha laga tago 063 7 268 1111 ama su'aal ku akhriyo eber 6 3 7 6 6 1 1 1 waa intaa marka qofka dibadda jooga wuxuu ku soo darayaa 252 marka 252 63 7 6 6 1 1 1 waa intaa waa zaadka ii dahabku waxa weeye waa isku mid furuhu waa 252 6 7 7 4 9 1 9 kaasina waa ii dahabka akownka dahabshiil
وحويان سقال عفر سدح سقال إبر أكونك بنك سلام بنك والح يأفر شيرا من هلا إبر عفر عفر بريميوم بنك يسوى نمبر آدو دير 1007-000-82001 أما البنك سيكونوا النمبر دير 1014-1331 نمبر داس وحايقونا هل كان كوكورا بنكي السومالي لان أو يسيكونا دولار يشيلين بنكي السومالي لان دولار كوحوية 1832 شيلون كنا حوالي 1833 هذا ما سنتي دمان مقاعدة كسوة بحية حوالي جديدة جناح ستادة علماء جرجار كسوق واهين وسؤال مهمة نبرد دمان تضوح على واحدين صباح دهنا جديدة جناح ستادة يا علماء جرجار كسوق واهين ولا غير ده ولا غير هاي بي سلاش بلا نحمري مركز سوق كسوة دهنا زاد كا إيه ذهب كا أفرت بن شن تبنجيو وتضوا ذا النمبر بحال كان يكسو قد بينه عاد بما سنت حمسة الحاور ركا تلفيشي كمضحى بنانا ستار هرقيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان